dadka reer guuraaga ah ee abaartu u saameysay kana saartay xoolihii ay ahaysiin ayaa si weyn u soo galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Afada Koosaar waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Burco ee ay ku nool yihiin dadka danyartahay, hase yeeshee hadda waxaa soo degay dadka soo qaxay abaarta, islamarkaana ay abaartu xoolahoodii saartay. Waxaanay dadkani ka kala yimaadeen deegaamada Hawdka iyo weliba dhinaca dalka Yemen. Guddida xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ayaa guddida abaaraha Soomaaliland iyo kuwa gobolka Togdheer ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan dadkan ay abaartu soo barakicisay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka xaafadda Koosaar, magacaygu waa Maxamed Xukun Jaamac. Xaafaddan haddii aan ka xog warramo waxa weeyaan xaafadda dhiibiya waa danyar danyar saaran. Haddii ay tahay kuwii Itoobiya laga soo celiyey qaxuntigii hore, haddii ay tahay kuwii abaaruhu hore soo caydheeyeen, haddii ay tahay kuwii markaa abaaruhu ay caydheeyeen, haddii ay tahay kii Yemeneed iyo qaxuntigii Yemeneed, dhammaan dowlad hoose iyo mid dhexe iyo guddida abaaraha midnaba wax kama helaan. Waxta caawimo oo ilaa xatalaan soo gaadhayna ma jirto dadkaasi dhammaantood. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa in guddidii abaaruhu ay aad iyo aad iyo aad iyo aad xaafaddan uga gaabisay oo ay ilowday iyadoo u jirta magaaladiina 8 kilomitir imika waan kaba fogeyn. Haddaba cid kastoo ay khusayso waxaanu doonaynaa in ay ilgaara si degdeg ah ugu soo eego oo naloo dhiga nuglaado oo dadkan laga soo war helo kuwii hadda soo xarooday iyo kuwii hore u joogayba. waxa waa wanaag ee dhibiya baahideedu aad bay u badan tahay. dadku waa iska tabaalaysan yahay, hanti ma ay haysan. awal waxay ku tirsanayd hay'ado caalami oo wax siiya, hay'adihiina way ka maqan yihiin. waxaa ku soo biiray dad badan oo baahan oo kaga soo guuray miyiga oo xoolihii ka madheen. dadkaasu waa baahi baahi saaran, labada kaloo yimid iyo ka yimid waa dad isku mida, waxay isku dhaamaan iyo waxay isu taari karaan midna lama arko. waxaanu leenahay gobolka, dowladda, hay'adaha caalamiga dhammaan indha dheer ha u yeesheen dadkaas Cabdulqaadir Koosaar ku dhool. haddaba qaar ka mid ah dadka xoolahoodii ka saareen iyo kuwa ka yimid dhinaca dalka Yemen ayaa iyaguna baaq u diray guddida abaaraha. waxa weeye waxa la yidhaahda Deeq Cabdi Cumar, waxaan ka soo guray Itoobiya deegaanka Gaashaamo. qaxooti ahaan baan ku yimid, dad un baa wataa iyo dunyada yar halkaa ka muuqata. saddex tiraari ayaan watay, ayaan xaggaa ku haystoo dhaqan jiray reer miyi baan ahaado. saddex tiraari ayaan lahaa, dad badanna waa noo dhowr reer bana weliba noo saddex. aniguba saddex tiraar sheegtay, kuwa kalena dee waa aryowel haweenla degan yihin. xoolihii waxaa ka hadhay waxaad arkayso ka hore abaarta ilaahay laga soo furto. ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad ballaaran oo meel walba caamaha oo meel walba gaaliyo muslimba gaadhayna ilaahayna siiya. waxa weeye guddida abaaraha iyo dowladda hoose iyo mid saraba annagu waxaanu doonaynaa deegaan qabashaanu u baahannay. xoolaanu dhaqan jirnay, ilaahay bay cidna umaanaan baahnayn. xoolihii waa kuwa naga baxay halkan. haddaanu mina raashin maanaan wadan, dhar maanaan wadan, dhuuni kale maanaan, cidna ugu maanaani maana ummad wada. dee aan waxbana tari karinayo galaftigoodu, dee baahan baan ugu nimi. markaa waxaanu ummadda waxalaali wixii samafal ilaahay baa dee samafale, wixii guddida abaaraha iyo wixii wax tari kara ee hay-adaha adduunka ka shaqeeya, wixii wax nagu kordhin kara ama nataakulaan kara, waxaanu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay si karti leh oo aan rasho lahayn inay noo caawiyaan oo noo arkaan oo noo soo eegaan baanu ayaan ka codsanayn. ana xurma yemaniya mara yemaniya it min yeman talacnaa min safiina baaqira waqt ayaam alxarb jiina berbera alaan ana jaalisa burca qabla alburca gandahar jaalisa yemaniya أمي الصومالية أشوف تعب هنا عيشة صعبة. محمد أبي محمود بلا إله دكان كي يقول هاي دكمة عيلة فين هدلا يا هاي وحن ما هدتك يا أبارة يا علاط وهالشيء هدلا يا إمن كنا وحن أرجو حلو ونقد بحين إمن كنا وحن على كنت هرب نتشوك نعم يا هاي برعك كم إذا إن هدلا يا هاي إن ولي يا لان كان وح نقعن قبط منا رج dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee Burco ayaa u baahan in la soo gaadhsiiyo gurmad degdeg ah oo raashina, iyadoo la sheegay inaan hore waxba loo gaadhsiin. Cabdisamaad Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.